26-kii Juun ee sanadkii 1960-kii ayay gobollada Waqooyi ka qaateen xornimadii gumaystihii Ingiriiska, halka 1-dii Luuliyo ee isla sanadkaasi gobollada Koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Isla maalintaana waxaa midoobay gobolladii Waqooyiga iyo Koonfurta Soomaaliya. Waxa ay ahayd maalin Jimco ah 1-dii Luuliyo, maalin farxadeed. Waxaa ka soo wareegtay taariikhdaasi lamayloobaanka ah 26 sano. Hase yeeshee 1-dii Luuliyo ayaa ah taariikh sanad walba mar la xuso, balse maalinta Jimcaha oo ah maalinta nasashada Islaamka oo ay taariikhdu dhalatay ayaanan soo laaban tiro ka badan 10 jeer laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo sanadkan 2022 oo 26 sano ay ka soo wareegtay. Haddaba imise maalin ayay ku soo beegmatay munaasabadda 1-dii Luuliyo, maalintii Jimcaha oo ah maalintii ugu horreysay ee la xuso? Sanad guuridii ugu horreysay oo Jimcaha waxay ahayd Jimco 1-dii Luuliyo 1960-kii. Waxay ahayd maalin Jimcaha, waxay ahayd maalin cid walba ay faraxday, waxay ahayd maalin ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed. Xilligaasi wixii ka dambeeyey iskuma soo beegmin maalin Jimcaha iyo munaasabadda 1-dii Luuliyo ilaa iyo laga gaaro 1966 oo ay ku soo aaday maalin Jimco ah 6 sano kadib. Waxaana ay ahayd markii labaad oo la xuso 1-dii Luuliyo maalin Jimco ah sanadkii ugu dambeeyey madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayayna sagootin u ahayd madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo xukunka ku wareejiyey sidoo kale si nabdoon. Sanad guridii saddexaad oo ay Jimco ay ku soo beegmato waxay ahayd sanad kale oo cajiib ah. Waxa uu ahaa sanadkii 1977-kii, xilligaasi oo Soomaaliya guulo ay ka gaartay dagaalkii ay la gashay Itoobiya. Waxaana uu ahaa sanadkii ugu horreeyey oo maalinta Jimcaha iyo sanad guurida 1-dii Luuliyo ay isku soo beegmaan markii uu kacaanka dalka la wareegay. Waxaana sidoo kale ay ahayd tii ugu horreysa oo Jimco la xuso tan iyo 1966-dii, kolkaasi oo ay ka soo wareegtay 11 sano. Sanad guuridii afraad oo 1-dii Luuliyo ay ku soo aado maalin Jimco ah waxay ahayd 1983-kii. 6 sano kadib ayay isku soo beegmeen mar kale, waxaana sanadkaasi uu ahaa kii labaad oo ay isku soo beegmaan intii ay talinaysay dowladdii kacaanka. 1988-kii ayay ahayd sanad guuridii shanaad oo mar kale ay isku soo beegmaan 1-dii Luuliyo iyo maalin Jimco ah waxay ahayd 5 sano kadib. Waxaana ay ahayd sanadkii ugu dambeeyey oo dowladdii kacaanka ay xusto maalin Jimco ah 1-dii Luuliyo. Dowladdii kacaanka ayaa nasiib u heshay in 3 jeer ay xusaan 1-dii Luuliyo iyo maalinta Jimcaha oo isku soo beegmay. 21 sanad guuro oo ay dhigeen 1994-kii ayay ahayd markii lixaad oo la xuso munaasabadda 1-dii Luuliyo maalin Jimco ah 6 sano kadib ayay isku soo beegmeen. Sanadkii 1994-kii ayaa lagu xusuustaa in ciidamadii Mareykanka ay joogay Soomaaliya ay isaga baxeen, waxaana uu ahaa sanad lagu xusuusan doono in Soomaaliya uu ka degay culays badan. 1994-kii ilaa iyo sanadkii 2005, muddo 11 sano ah iskuma soo beegmin 1-dii Luuliyo iyo maalinta Jimcaha intii u dhexaysay 1994-kii ilaa iyo sanadkii 2005, markii 7-aad ayna ahayd oo isku soo beegmaan maalinta iyo munaasabadda 1-dii Luuliyo. Waxaa madaxweyne xilligaasi dalka ka ahaa Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 7 sano oo aysan isku soo aadin waqti dheer kadib waxay mar kale isku soo beegmeen sanadkii 2011, waxaana ay ahayd munaasabaddii 8-aad oo ku soo aada maalin Jimco ah. Dalka waxaa madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed oo nasiibkiisu uu siiyey in ay isku soo beegmaan maalinta iyo munaasabadda 1-dii Luuliyo. Sanadkii 2011-kii ayaa lagu xusuustaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in dagaal ay la galeen kooxda ururka argagixisada ee Al-Shabaab, taasi oo dalka inta badan ay ka sifeeyeen.
munaasabadii sagaalaad ee dhacday maalin jimco ah waxay ahayd sanadkii 2016 xilligaasi oo dalka ay ka jirtay dowladdii ugu horreysay ee si xor ah loogu doorto dalka gudihiisa. Waxaa hogaaminayey madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hadda dalka maamula. Waxa ay ahayd markii ugu horreysay ay isku soo beegmaan munaasabadda iyo maalinta jimcaha ee 1 Luulyo 5 sano kadib. ugu dambeyn markii 10-aad waxaa nasiibka uu siiyey madaxweynihii 10-aad ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud sanadkan 2022. waxay isku soo beegmeen 6 sano kadib. xasan sheekh maxamuud waxaa sidaasi uu ku yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee si xor ah loo doorto oo sidoo kale 2 jeer nasiibkiisa uu siiyey inay isku soo beegmaan maalinta jimcaha iyo munaasabadda 1 Luulyo. sidoo kale waa madaxweynihii ugu horreeyay ee dib loo doorta 2 jeer, waa rikoor cusub oo kale, waxaana uu nasiibkiisu siiyey mar kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud maalmihii ugu badnaa ee la xuso 2016 ee lasoo dhaafay munaasabadda 1 Luulyo ayaa waxay ahayd maalinta salaasada, taasi oo la xusay 17 jeer. waxaa ku xiga maalmaha axadda iyo isniinta oo la xusay 9 jeer, halka 8 jeer la xusay maalmaha sabtida iyo arbacada. maalinta khamiista oo inta badan aysan isku soo beegmin munaasabadda 1 Luulyo ayaa la xusay mar qura, waxaana uu ahaa sanadkii 1956 xilligaasi oo ay ka soo wareegtay maalinta xornimada 5 sano kadib. maalintii jimcaha oo ahayd maalintii ugu horreysay ee la xuso ayaa ku beegmatay 10 munaasabadood oo keliya 1 Luulyo. sanadka xiga oo ay isku soo beegmi doonaan munaasabadda 1 Luulyo iyo maalinta jimcaha waxa uu noqon doonaa sanadka 2033 sano kadib.